الله هو نحرست واحد مغلي جريدة دي كوين أوف أتشوران كبرديني سومالي مد كوينيد الله هو نحرست ما أنت واحد نقبه أنت ودع واحد قلنا أول نملة أنت أدينا جوكتان إسعافية فهم الكذين التعسية ندري إلى هالسمري إيمان الله كسيو قفلا يبان ودي منا يا سومالي بحتي هذا جيري نبي هذا قوني يجيل ترى كورونا تهاي ما أنت جيري بجيري بكاغن نحن بنت هذا نحن ما أنت عن مغلي أتبي نحن يقول بيرتي inkastoo aan waliba ka warhayay labada isbuuc ee u dambeeyay ay xanuunsanayso dhaqtar ku jirtay hadana en horta saad muqaalka ku arkaysan bo waa gabadhi queen of ajuran lagu magacaabay ama macnaha lion girl gabadhi lagu magac daray ee baraha bulshada aad kaga barateen gabadhan gabar model ah in yaani dabcan ee ku soo gashay inteeda badan markii TikTokeeda aad ka aragtaan gabadhan ayaa xog soo baxayso waxay sheegaysaa maalmihii ugu dambeeyay ee aan soo dhaafnay in gabadhan ay xanuun la daala dhicisay waliba sida la sheegay isbitaal ku yaalo isbitaalada magaalada Nairobi qayb kamid ah in la dhigay oo waliba muddo ku dhawaad bil ah inay ku jirto sida la sheegayna yaani cudurka loo yaqaan neef mareenka ama yaani waxa weey neefta in gabadhan ay aad u dhibeeso sida la sheegay xogga badan oo kala duwan ayaa waxa sheegayaan sidoo kale in gabadhan ilaa hadda exactly cudurkeeda rasmiga ah iyo waliba xanuunka ay la daala dhicayso cidna ilaa hadda la wadaagin balse bulshada Soomaaliyeed ayaa ilaa hadda qof waliba waxay la isla dhaxmaraya oo leeyahay in gabadhan ay dhimatay marumba mobemba yaani su'aal noocaas oo kale ah xogga hadda soo baxayo oo waliba ilaa aan ku kalsoonahay oo noo xaqiijiyay ayaa waxay sheegayaan in gabadhan ay nooshahay balse nolosheeda ay xanuun yaani waxa weeye la sheegay ducaynay Soomaalida maanta uga baahan tahay in aad macnaha ay sariir ay la fuusho ee dadka Soomaaliyeed duco uga baahan tahay hadaba marka qofka Soomaaliyeed ee maanta u baahan xanuunkaasi hayo oo wali ducada u baahan markii duco meeshu nooga baahnaa ayaa dadka Soomaaliyeed waxa la sidii xamaraya in la dhaho inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxa dhimatay heblaayo maanta gabadhan waxa loo saaray inay dhimatay waliba dadka baraha bulshada aad u caan ah waliba TikTok-ga ayaa hadda muuqaalkan aad u jeedid wiilkan lagu magacaabo Bisle oo waliba inta badan TikTok-ga isaga laftirkiisa magacaas ku isticmaalo ayaa wuxuu soo galiyay muuqaalkan isagoo u leeyahay waxa dhimatay Queen of Ajuran Allah u naxariisto gabadhan hadda ayay geeriyootay inuu leeyahay balse wararka saxda ah ee haddana soo gaarayo ayaa waxay sheegayaan gabadhan dhimashadeeda in yacni waxa weey ilaa hadda dadkii u dhawaa markii la wareystay waliba qaasna dadka maanta Nairobi nagu la sugan waxay sheegeen gabadhan in xanuunka uu hayo ee xanuun la daala dhicayso la jeefta aan dhahe laakiinse yani dhimashada la sheegay qof waliba meesha ka keenay ilaa hadda aan la ka siin waxaan dhihi lahaa ummada Soomaaliyeed horta qofka markuu xanuunsan yahay iyo markuu u baahan yahay in la taakuleen lahaa oo waliba hadii ay noqoto duco yani qof lagu taakuleen lahaa hadii xanuunkiisi aan uga sii dhigno dhimasho ee waliba haddana aan kaga raadsano muuqaalo iyo viewers aan kaga dhigano waxaan dhihi lahaa dhibkeeda ay leedahay xumaanta iyo dhibka qofka maarta maanta loogu sii daray noloshiisana waxbay u dhibeysaa maana waxba yacni waxa way umiina faa'iideynin waxaan dhihi lahaa ummada Soomaaliyeed ee waliba hadda maanta meel walba ku qaada dhigayso gabadhaan inay geeriyootay waliba dadkoodii murug iyo yacni faamilka ayda ka dhalatay xitaa qaarkood maanta ay lada yacni leeyihiin gabadhiina goorma idin caafimaadi doontaa ee qaarkood isbitaalada kula jiraan meel walba xanuun ay keeni karto maanta yacni waxa weye loola ordaya aad u jeedid ayaa waxaad arkaysaa in kuwa qaar ay maanta murjinayaan hooyada u indhabeeshay oo weliba habeen walba gabadheed usoo jeedo ku dhaxeysa isbitaalka yacni xitaa laga yaabaa in iyada wuxuu aysan ogeyn markay aragto hadhowti xanuunkii ee gabadheed yacni hayay in xitaa laftirkeedii yacni waxa weye ay ka qaado pressure ama waxaan loo yaqaan cudurada halista ah markaasi ay ka naxdo naxdinta meeshaas ka soo gaari karto waxaad dareemi kartaa habaarka iyo dhibka kaa soo gaari kara adiga laftirkaada ee xumaanta faafinayo inay tahay mid aakharana yacni waxa weeye jaizadeeda aad ka helayso adduunka intaa joogta dhibkeeda aad ku marayso waxaan dhihi lahaa war dadbaa dadkan dhalay dad bay aqrab ku yihiin dad baa u dhow haddaa xitaa haddiin u awoodin in yacni aad xitaa u duceysaan waxaad keliya u dhahdaan ilaahay caafi dhibkana kala dultaga qof horta Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed maanta baraha bulshada isticmaalo raggii iyo dumarkii horta aad bay iskugu dhex milmeen waxayna noqdeen dad maanta aanan ka xishoonin qofkii dhintay qofka xanuunsan iyo kuwooda maanta
يعني الظلمي حتى وحاوي إن الظلمي على كوها بونين إن يعني على يحشون إني ما تمارسوا كوا دنتين إميتي ذها أيا أنتي أياكو قبيل كجرا قبيل لك سوصاريا لالد الله عيا يعني وحاوي حمان إيو عراتني عاي إن معناها لغلد الهبسرايو وعد أركيسا كوبي حنو صناح سريريالكا أولي بدها قرمي نفتكا بحدونتا قرمي يعني وحاوي هيري دونتا وقتي أدلاي مطوبت كنتو مدام عاد كده حجرتي حمان إيو فحشي وحاوي إلهي وخير مربك وافجي إليهين أيا أذين كانوا حدوكو سيدريسان حمان يعني إيه كلفت كودا إيه لمر قودا والد كودا لمر قودا أياد مروا ميرو بأمرين نسان وعلى أركا إيه مقالدا مركي براها برشيد آد كالو اللح مريني إن كبدا دادك أياد أولادو أي مقالكا سوق هذا أي لحين قفك واحد سوق رأيو ولي حمان تان مقالدا فافين أيو ولي بحضنا كوشيغا يقف نول إنو بنتي إساق ورتيسي أيو أدريك لها أغادو وانا رمسي ده صح ده أديقا يقف كاسبو يعني وحاوي موتك حلمين بدؤودي جوكتان موتك ما كان لها يعني متك حنوصانو سرير تيالو قوني اللو غمان ديجين أساقا قفك سرير يالك أجيدد قوني قف يعني أغاد ديجي مالو كل موتك بجلو وحاد أركيسان إن متك عافماتك خبو مراكي خار ويعني كد عيف سنياي ومالقنا آدك يعني وحاوي مراكي خار وكدك دك بدنياي متك أنا حنوصانو يعني داتك كدك انجري إنو كوهر برا لغيابا مركو حاد أغاتان oo qalbiyadiina aad ku ku xustaan in qofka xanuunsan ee wali maanta u baahan maanta in duco kale lagu taakuleeyo aad ka dhaaftaan dibka aad ka dhaaftaan waxyaalaha kala duldhaceysan ee wali hadana aad leedihiin hebel ugu dhintay heblaay way dhimatay waxyaalaha aad ka dhaaftaan inta waa inta marka halka ka soo laabto gabadhaan horta maalmahan dambe aad bay xanuunsaneed in badan inta waxaan arkay ayadoo yaani gabdho aad isku dhow yihiin ee wali qaraabo yihiin iyo kuwo badan ay saaxiibo yihiin iyo dalyar badan oo wiilal badan ayaa isku dhow yihiin inay muuqaalo ay ka soo duubeen iyadoo waliba ay baasha loo yaqaan oxygen-ka ay ku xiran tahay neefta ay aad u dhibeyso sida la sheegay sambabadeeda in yacni waxa way ay aad u dulooshimeen gabadhaan neefteedana yacni neefmareenkii hadii ay noqoto maanta neefti yacni waxa way in gudaha inay u gudubto ay aad u dhibeyso neefti ka soo baxaysay ay aad u dhibeyso yacni exhalation inhalation waxa loo yaqaanay ayaa macnaha waxa lay aad u dhibeyso waxay gabadhaan tusaale mudan ay u tahay horta inta maanta ku taami jirta ayagu caafimaad qaba dhalinyaradu ku faali jireen islahaayeen dunidu waad ku sii waareysaa waxaad u dad samayn kartaa isqaawi ku taami jireen in maanta meel waliba ay xumaan ay faxsh ay ku dhaxmaraan aad ogaataan horta tan inay daliil idin tahay qof waliba in macnaha waxa weeye uu ogaado in yacni waxyaalahan loo yaqaano dunidu inaad ku waareys mar walba inaad maskaxda ka dhaadhiciso inaad ogaato inaad bal diido maray qaar aan nafsadaada aad xisaabiso xisaab mar walba yani waxa weeye aad la dul istaagto noloshaada aad dahdo bal aniga yani ka qof ahaan maxaa la abuuray maxayna tahay waxyaalahan maanta aan ku dul socdo waxay aakhara yani waxa weeye xasanaadka aan keeni doono waa maxay inaad bal adi ismiisaanto qaasatan wali muuqaalka waxaan ugu talagalay aniga waxaan kaga faa'iideysanayo gabdhaha ummada soomaaliyeed oo aan leeyahay war gabdhihii soomaaliyeed waxay marayaan heer maanta yacni waxa weeye kuwoodii noogu taakroonaa ee weliba aan lahayn bulshada soomaaliyeed wax wanaagsan inay usoo gudbiyaan aad aan u jeclaan lahayn ayaa mar walba yacni waxa weeye hoosta laga soo gelayaa waa taqaaniin in badan oo macnaha aan ahayn oo maanta naga hoos mareen weliba ciidda ka hoos mareen qaar badan oo maanta aan ogeyn aad aan u naqaanay dhinteen oo geeriyoodeen oo weliba cibro qaadasho uu ilaahay laakiin inuu nooga dhigo uu ugu talagalay markaad aragtid qof aad aad u jecleed qof yacni aad taqaanay iyo kuwo badan oo maanta aad isleedahay kuma habooneyn geerida in maanta ay kusoo degdegto markay dhintaan waxaa lagala jeedaa ma taqaanaa waxaa lagala jeedaa cibro qaadasho in bal meel aad lagu soo istaajiyo aad ku cibro aad dhahdid bal ani maxaa cibro qaasho ay iga sugan qofkan maanta dhintay midka sariiryaalka xanuunsan waa inaad cibro qaadasho ku noqotaa soo ma ahayn tii culimmada ay dhahaysay يعني قفك حدود دمعو إن حنونك يعني عافماتك فائدو ليهي يا حنونك نباتدو ليهي قفك إنو هدي لربو بل إسبتال هذا بوغضا هدي دي مشادة يعني وحاوي قفك إنو حسس مرر بوجعلي هينا أو موت كمرر بقلبي يسينو كوينا وجعلي هاي قبري هذا بوغضا صباهين يعني سيدة السحرة ساسي لكن سي حدو حي مرسا قفك ما أنت لقد انتو نغي جيريوضو أو ليبا عاسلان هاي وو جيريوضي مالكو دي دمحادة عيو وحادة عيسو إن لو ما نزد حمالي يعني لو مرقوضو كدبنا يعني هوشي ميال البوقف قول بيش سوكسي وطو
وحاني لان اينات سوماليين وليبا قاسة تنقبدها اي ماانتا براها بلشيد آدك اسكوكو قاوين ايو اي حماانتا اي فوحشي قفافين ايو وحان اوغين كوبادن او ماانتا واحد كو دول سعوتان واديادا دول سعوتان كو سعودين ماانتا لا جوغان يعني آخر دو دي يعني الهي اوهيي والهي نجعل هذي يا ليتني ماانتا تاقن اذيقا الهي واكو جعلي هاي صوبتوا الهي وحوكوسي عافماد وحوكوسي قرشو ماانتا عقلي وحوكوسي اتكو قران كرتو قوفك ماانتا حنوسن محا كاقا سوغن وليبا لدونا يا انات كاقا قادتو و اذيقا احان اتكو حسابيسو ميدكا ننتي سيدوك العبر قادشا كوكو سوغن انا بالاسوي ديسو محا عبر قادشو اقا سوغن anyway وحاني لها دومر كسوماليين وليبا كوا نالا شاي كوا نالاي ايو كوا ماانتا نور نحايبو وحادو غاتان انا تيين يعني داد الهي او درجي كبادا المسكين تاه ورتاه لو دعيو وحالا يهي دعادا كليا ايه ماانتا كمونتاي لكن زينا ما نسوف دي سنو وي كيريوتي وي دمتي قف ماانت انا كشاكينو ورتو حاني لا حكتي اسوان والوالي نسو داي دونا حد لكن حكت حد عن صوق هذي وعيتا كبادا ان اي حنوسن تاهي كليا اي حنون لدارا دعيسو ووليبا حنون ماانتا الاسلية هاد كلي مي جيريون دونتا مسوين ونولان دونتا ان يعني وحاوي كلي ويلاي اصيب ونقوق يهي نوغو حلير يهي بلس ليبكا اه ان حمانتا لقفا فيو نتكو مطو سوالي تارقا دافان ليلا ان دا حنوصن الله عافيو سريريالك انت اه انت يعني وحاوي بوكتو يوليبا انت قلبي كحنوصن بو وحالا يهي عافمات دك دك اه ووليبا مقوران الله سيو مقالك ادوان قول هيران لقرار نقضو كبالي ملاشيني ادعي مقالك مقالك هرواك ديري هاي وحالا يهي بل مقالك ميلر نو قرسي اديك ووليبا لو ذاكي ساحبات هذا ميتك عيوان قولي هاي كبالي ملاشيني ادعي سنة يهي نو بلانها